halkani waa dhulalka galbeed ee magaalada Kalabayd ayaa maanta waxa si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Boormo ka soo laabtay waxana soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb qaadanayay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Dr. Cabdi Wali barasaabka gobolka Gebila Cabdi Qani Maxamuud Jiide mayorka magaalada Gebila Maxamed Amiin Cumar Cabdi Xildhibaano ka soo golaha deegaanka gudoomiyaha degmada Wajaale iyo mas'uuliyiin Salaadiin uqaal wax garad markii uu soo gaaray duuladka magaalada Gebila halkaas ayay kumanaan kamida bulshada reer Gebila waxay ku qaabileen farxad iyo soo dhaweyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku soo dhaweynayeen eriyaha ay ku maamusayeen madaxweynaha waxana hadalladii ay ku dhawaaqayeen bulshadaasi kamid ahaa telefishka saab wax ka weydiiyey bulshada kala duwan ee maanta halkan u taagnayd soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa yidhaahdeen mudane Muuse Biixi Cabdi xildiid waxaan lahay wiilkan soo dhawow gobolkaagii cagaarnaa si weyn u soo dhawow waad mahadsan tahay waan ku taaganahay waxaan halkan u taaganahay soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii gobol ballaaran mugyo miisaanka weyle ee maanta u taagan soo dhaweynta mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne qaran madaxweyne soo dhawow baan raxmaan raxiin saaka waxaan soo dhaweynaa soo dhaweyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka qayb galayay xaflada jaamacadda timcada university qalinjibinteeda dhammaan bulshada gebile qaybaheeda kala duwani waxay aad heegan ugu jiraan soo dhaweynta madaxweynaha alxamdulilah waxaanu halkan u taagannahay oonu safa ugu jirnaa soo dhaweynta madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka ka soo kalahay magaalada madaxda gobolka awdal ee Boorama waxaanu taagannahay guuleed cali ibraahim kacase saab tv gebile hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.